gobolka shabeellada hoose ee soomaaliya wuxuu ka tirsanyahay koonfur galbeed, waa mid ka mid a gobollada ugu dhow gobolkan banaadir. Waxa uu muddadii uu gobolkaasi gacanta duulada degmooyin badan ay ku jireen ama al-shabaab gobolkaas ay ku sugnaayeenba uu ka mid yahay gobollada ugu amniga xun. Al-shabaab waxay barakicin ku hayaan dadka deegaanka ama dadka shacabka ah. Qaraxyo ayaa ka dhacay dilal iyo weeraro intuba, inkastoo militariga soomaaliya oo gobolka ku sugan ay dadaal xoog la geliyeen sidii nabadgelyo iyo xasilooni dadku ku heli lahaayeen. Haddana waxaa muuqata in weli qorsho nidaamsan oo xoog leh oo amniga gobolka lagu sugahay aanay ka iman dowladda dhexe ee soomaaliya iyo maamulka koonfur galbeed. Dhinaca kale, waxaa la dhaliilayaa xubno ka mid a maamulada degmooyinka, waxaana lagu eedeynayaa inay cabashooyin aan munaasib ku ahayn ciidamada dadaalaya ee dhibaatooyinka la kulmay ka gudbinayaan, iyo inaanay jirin maamul dhab ah oo degmooyinka qaar ay leeyihiin oo ka qayb qaata nabadgelyada iyo kobaca gobolka. Guddoomiyihii hore ee degmada Baraawe, haddana ah isuduwaha gobolka ee maamulka Hirshabeelle, Aadan Cumar Madoobe, ayaa waxa uu xubno ka mid a maamulka degmooyinka ku dhaliilay in ay gudbinayaan warar aan sax ahayn. waxaana weydiiyey waxa uu ku dhaliilayo maamulada iyo sababta uu dhaliil uga ilaalinayo ciidamada dowladda ee gobolka ku sugan oo ayaga laftirkooda la daalaa dhacaya guuldarooyin waaweyn. Gobolka Shabeellaha Hoose waxaan rabnaa inaan ka hadalno sida cadowga looga difaaco, ciidamada xoogga dalka ay ugu difaacaan, imaaqadii ciidamada shay isla shaqeeyaan, maamulada qaar baa wanaagsan, qaarnana waa xoogaa way iska qaribin. Siyaasina uga hadalnaa maxaa weeye, marka maxaa qaribaadu ka jira maamulada qaar? Hadasadii oo haddaan kaaga hadlo degmada Baraawe oo kale, 2018 bisha sagaalaad ayaan maamulkeeda aniga wareejiyo, maamulka gobolka la ii magacaabay, iskuduwaha gobolka xariir degmooyin gobolka Shabeellaha la ii magacaabay. Ilaa iyo markaas wax wada shaqeyn ahoo ciidamada xoogga iyo maamulada jooga ay leeyihiin ma jirto, ma fahan. Marka waxaan rabnaa dadka oo maamulada loosoo magacaabay maamul ahaan isu u qalman, ciidamadan shabaabka ka difaaca deegaanadii dowladda nabadeyshay, ciidanka la shidiyaha ayaan rabnaa inaa shidada laga dulqaado, ma fahan. Waa sidaa. maxaa weye marka sideedsuna maamul ahaan ugu qalmi, raggan aad leedahay uma qalmaan? Dad aan qasad u lahayn inay wax maamulaan oo nijaclaysa lagu keenay ayaa u badan degmooyinka waxa joogo. Annagana mas-uuliyad baa naga saaran oo haddee suduwiya gobolka xariirka degmooyin gobolka Shabeellaha Hoose la yihaahdo waa 8 degmo gobolka Shabeellaha Hoose, dhamaa mas-uuliyad naga saaran. Waxaa rabnaa madad oo mas-uuliyadda ka saaran wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha koonfur galbeed ha u sheegno in la wanaajiyo degmooyinka. Intaas waa waxaan rabno. In uusan maamulkan u qalmin Baraawe yaa kuu sheegaaday? Waa joogaa walaalow, Baraawedaan joogaa, sida wax la maamul ahaan u jeedaa magaaladii ciidankii iyo odayaashii wara magaalada jooga waa u jeednaa sida wax loo maamulaa. Maamula dilwu yidhaaha waa dadka dhanba meesha ay harsadaan. Markaan ka tagay degmada Baraawe ilaa iyo haddeer wax howlgalo oo ciidanka sameeyaan ma jirto. Ciidanka markay dhadhaan sameeyaanba dacwada laga daba diraa, waxaa la leeyahay meelahay aadayaan way socdaan, lama raba sidaa. Waxaan rabnaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inna waxa weeye Baraawe howl waxaa ugu dambeysa marka aniga ka tagay warkaasaas weyto ma haa howlgal laga qabta Baraawe waxaa ugu dambeysa 2018 bisha sagaalaad oo aniga xilka wareejiyay ayaa howlgal laga sameeyay Baraawe. Waxaa tiri qaar ka mid a maamulo degmooyinka way wanaagsan yihiin, qaarkoodna ma wanaagsana. Ilaa hadda Baraawe haddii sheegtay kuwa kale waa kubiyaana wanaagsanayn? Waa jiraan maamulo aana wanaagsanayn oo ciidamada la shaqeyn. Baraawe hadda ugu horeyso sidii hadda walaweyn oo kale dhibaato badana ka jirto, ciidamada lama shaqeeyaan maamulada degmooyinka qaarkood. Marka oo kale haddana way fiican tahay, afgeyga sidoo kale waaye awdeeg lawaab hadda meesha xarunta ugu weyneed oo howlgalkii ugu dambeeya laga sameeyo waaye. Marka waxaan rabnaa waxyaabaha oo ciidamada laga faafiha aan rabnaa mar haddii barabagaan ciidanka la geliyana laakiin dareemaynaa in cadowgu soo xoogay soo xoogaysa kale ma garan. Adiga askari iyo sarkaal ciidamadii ka mida ma tid oo la eedeeyey in labada maamul ee degmooyinka aa sheegtay ah iyo ciidamadu ay wada shaqeyn waayaan mas-uuliyadka ama saarno? maxaa weeye waxaan aad hadda uga kulashahay oo aad labada maamul u weeraraysa? walaalow afa gaar ahaan badhaansaha ma jirto, laakiin waxaan rabnaa nidaamka dowliga in la salfariisiyo ciidamadaasna cadowga la dariraan. haddii cadowga aan lala dariran aniga waa taga saaran degmo walba inaa subaxdii raboodkeeda aan keeno maamulka gobolka u keeno xiliga saaran, wixii xunana inaa sheegana waa mas-uuliyaddayday ku jirtaa, ma garan.
لكن ربات كأدرادينيس وحكرادينيس حكياش الدجموين مسؤوليته دوما عن عيدا كي مامرك موضة شقيان حقيقي كحويين حقيقي دوات كتيرتا وربحين هذه القصة كي معصمة وووو وحل ذا عبد الجروال وقتهاي إن لك عند بديت كا غريبات بدن تفوقها يعني سوماريات وعكو شيء يا معلومة دويت وعمرلا يا هدر إن عيدا ماذا حلو قتلك سوماريات كسون بالماذا قرار للدعوية مامرك جوجا دعوتك جدبيان ما قبطوا عيدن كدفاع كجران أو هذيل ما له أسوأ تاجن أيكوا عن واحد أو مانت أو لقد دمر كسر كرب عما قامتوا كجران إن عيدن كله برا بقامو أما رشيد برا الموكيل لكن ما واحد يقولها اللي سامر كواحد واجب كأي شغل كم ده مسا أركت هذا يقولها اللي سام هدي عيدن كله دعوية يجوا هذلا يو بيني يا أمر رومان يا ما أنا أرك ما ملكين ورقي دعوة جدية هدي برونت هاي adigina hada shid oo isku duwiyo gobolka ah ma hol adiga lahayd ba misa aragtida ku gaar ka hadlaysa waa maxsan tahay walaal horta waxa ku sheegay dadmiyaasha degmooyinka dhan ee isku duwaha gobolka hoos tagaan hadalada shaqada sidoo kale Allah saxmay yaa adu wanaagsan tahay titalka aan haysto tital oo gudoomiyad degma ka hooseeyo maahan inaa saxanta inaa saxmaan dadka ayaa la qaraa waxin baa iga saaran sadexda degmo gobolka shidada ka jirta inaan ka hadlo wuxuu wanaag oo jiray inaan sheegana wax ii diidaa oo ma jiraa gudoomiyaha ayuu leeyahay gobolka iyo ku xigeeno cabasho kama hayno ciidamadina cabasho kama hayno marka cabashadan adiga ah qofku ugu horeeyay soo bandhiga meeye dhinacyadii kale ee kaaga dhawaa ama ay mas'uuliyadu qayb ka lahaayeen in arintan soo bandhigeen haday jirto waa maxsan tahay sadex dadka walaal oo suduwaha gobolka xariir degmada gobolka shabeellada hoos maamulka gobolka qayb ka yahay maamulka gobolkana qofay laba maaho waa ka badan yahay waxaan rabnaa ciidamadaas aad sheegtay iyo maamulka gobolka oo madax banaariyo waxaan ahay maamulka gobolka xadan ka mid ah waxaan ku xaqiijinayaa ama aan rabaa inaan u sheego fadhkiisa ugu sareeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed warqadaha oo maamulada degmooyinka qaar qorayaan inaan ciidanka loo qaban ciidamadaas ciidan oo maanta Soomaaliyeed waay dowlad Soomaaliyeed ay u shaqeeyaan dad shacab Soomaaliyeed ay u shaqeeyaan anaga ay noo shaqeeyaan ma rabno ciidanka inaa shidu la geliyo ma garan ciidanka hadii dalishooda la sheego maxaa dhibaato ku jira gobolkan shabeelada oo sideeda degmo ka kooban yahay qaar ku gacan ba kuma haysaan degmooyinka kalena mid tan kale u gudbi kartaa ma jiro qarxaya ka dhaca dilala ka dhaca dagaal ka dhaca dad lagu kufsada isbaarooyin ba yaala quruxda ciidanka gobolka ay u yeeleen nooshay waa maxsan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laba degmo oo degmooyinka gobolka ka mid ah waa runta oo gacan kuma jiraan kustuwaari iyo sablaala beedina lahayn kariim laakiin waa gacan way geli doonaan saadka warqabta intii kaleba awl nabadiidkaas gacantu ku haya xarunta hadda aan kaalaan la ugu weyn baraa waa caasimadda Koonfur Galbeed ah xaruntooda ugu weynedana ka shidda ay ahayd waa laga dulqaado waxa ka dulqaaday Ilaahay ga qaadirta ahaaya kartay laga dulqaado laakiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed 2014 ka dulqaadeen deegaan la hayeen waa rajaynaa in labada digma kalena laga dulqaado laakiin waxaan rabnaa maamulka loo soo magacaabo maamulka degmooyinka gobolka Shabeellaha hoos loo soo magacaabo waxaan cod soo diraa madaxweynaha Koonfur Galbeed Abdulaziz Maxamed Hassan lafta gareen wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed warbixiyaha gobolka anigoo ah suduwiye gobolka xariirka degmooyinka gobolka Shabeellaha hoos ha laga fiirsadaan leeyahay dadka degmooyinka loo soo magacaabo laakiin waxaan u baahanahay hadda baraa waa tusaale u soo qaadatay baraa Muslimaasuq lagama soo sheegin Imaamul Xum kali waxaad ka sheegaysaa in ciidankii ayagay wada shaqeyn waayeen oo ciidankii la dhaliilay wax qurxoon oo ciidanku lagu amaano oo ay shabeelada hoose ka sameeyeen nooma aadna sheegin hadii ciidanku xumaantooda la sheego ama wixii ay ka gaabiyeen la shaaciyo ma waxa xun maamulka oo aad leedahay la bedelo waa maxsan tahay ciidanka wanaagooda imaada sheegana tiray haddii ciidan joogan anoo mas'uul dowladeeda maanta qaraawo ma joogi lahayn kan gudoomiyaha oo warqadaha hoosta ka qoraho walaxaan jiranay wax jiraba qorahana ma joogi lahayn ee runta la isku sheegaa la rabaa ciidankaas waa ka warhaysaan 2014 ilaa iyo xadeer waqtiga xaadirka la joogo 2017 sanadood ee baraha ku sugan yihiin marka ku sugan yihiin asdooye awdheg lagu sugan yihiin
tuulooyin hoos yimaada degmada Walaweyn Al-Shabaab waxay barakaciyeen dad shacab ah guryahoodii bay gubeen hantidoodii dhaceen caruurii dumaray eriyeen sababta ugu weynna waxay ahayd anaga na soo raaca ama meesha nooga bax intaasna waa daawanayseen kumana ciidan ba gobolka jooga maxay san ciidanka wax uga qaban arinta sadayba ciidan wanaagsan oo hol haya haday yihiin aad ayuu maxsan tahay gobolka yaa ogtahay waa baaxadii saadi uu weyn tahay waxaad sheegtay ciidanka kumanaan ay ku sugan yihiin kulli wixii xaalad ciidanka ciidankan u doonayna amaga ciidanka wax shidaaho ayuu maaga ku faana ma arag ayuu dad wax lacag ka furaanana ma arag ciidankaas xoogga dalka Soomaaliyeed way agteena maamulka gobolka hadda ma way ka amaanayeen shacabka ay difaacaan way shacabka ay badbaadiyaan labadaas boqol oo dawladda ka qaateen ay ku badbaadiyaan walaha dheeri oo maamul degmasiyana ku moodin wa wanaagsan waan aqirinaa ciidanka wax wanaagsan ay qabteen laakiin shabeelada hoos markii loo eego ma waxaad leedahay wax lagu dhaliilay ilaahay ma yeelan maya ciidanka doon qofka markii uu shaqo hayo walba meelna waa laga dhaliil karaa meelna waa laga amaani karaa boqolkiiba boqol ma noqon karo laakiin boqolkiiba sideetan ciidankaas waxaan kuu sheegayaa haddaan ayaga joogan shacabna kuma noolaan lahayn mas-uulna kuma adeegan lahayn annagoo dhamma gobolkan ku suganaa waa maxsantahay gabagabadii Baraawe waa magaalo muhiim ah oo dakad leh oo airport leh oo xaruntii maamulka guud ee Koonfur Galbeed ah xilkeediiba lagaa qaaday waxaan xog ku hayaa inaad ka mid tahay dadka raadinaya in dib loogu magacaabo magaalada waana adigana hadda le maalintii aan ka baxay lahad waxba lama qaban ma u qaadan karnaa ololahaada ama xil raadintaada qayb ka mid ah ereyntan maamulka aad u soo jeedisay waa maadsan tahay walaalo aniga hoota waxaan ahay qof muslima ilaaha baa iga sarreeyeen in la ii magacaabana Baraawe ujeedkayga kuma jiro ma damac kama lihi mana rabo saadan maayo laakiin waxaan rabaa inay wax wanaagsanaadaan kaliya ayaan rabaa oo lagamadana horlasii horumariyaan rabaa intaasaan ku xaqiijiyaa walaalo duduba gobolka ayuu kaasiya wuxuu igu warramayay dhibaatooyin uu sheegay in degmooyin ka tirsan gobolkaasi shabeelada hoose ay ka jiraan